ملكيلها هوتيل كوين يا عالمي قاه ايه هوتيل ماسور برعو مدن يوسف عبد القادر حاشي يا مرودي سنمع محمد عبد الله يقب يهمبا شقال وينها هوتيل كاسي وحاي همبل يقدريان مدح وينها عصوب اي جمهورية دا سومالان دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله ايه سيدا اغلب يدا شعبي كا سومالان ودورتين وحاني الهي وبريان ونحل كاسي عرس ايه مدى وقادين ان ربي كو أسرو dabcan waxay hambalyeynayaa saddexda urur siyaasadeed ee ku soo baxay xisbiyada qaranka Soomaaliland ugu dambeyntiina waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta hoteelka weyn ee Mansuur Burco in ay Soomaaliland u rajeynayaan bashbash iyo barwaaqo mustaqbalka soo socda way Yasin Jaamac Cali telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada Burco Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas